marka wixii baa waa iska fududaadeen marka noocaas loo fududeeyay technology ga fududays oo maxaan ku dhahaa yaa heerkaas ka dhigtay waa lagu nastay dhib yaraan musuqoo yaraaday amnigii oo lagaga faa'iidaystay usaan sheegayni oo aad iyo aad looga faa'iidaystay oo imika haddii ciidamadeenna jooga galhareere hortaagan ma kortaagan haddii la dhihi lahaa lacag baa loo geynayaa cash baa loo geynayaa dhibaato badan baa dhicay laakiin hadda wuu iska fududahay qofka mushaarkiisa u dhaca mobailkiisuna kala socdaa wixiis oo dhanna wuu ogyahay marka guushaasaan horta gaadhnay oo faa'iidadaasaan ka helay waxaan rajaynaynaa marka in waxoogaa waxaa jira waxeenu waa fiican yahay laakiin maybe inaynaan aada isugu aruursanayn inaan isku aruurno oon isu nimaano waxaasoo dhan isu keenkeeno deedna waddanku uu noqdo waddan isku wada xidhan kulligiis dhammaantiis oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu saafiskiisoo dhan uu saaka heli karo oo uu baasaboor dalban karo oo ID dalban karo oo uu shahaado dalban karo oo uu isbitaalka lacagtiisa si uu booking garaysan karo oo uu iskuulka lacagtiisa iyo jaamacadda bixin karo oo uu ballanka dhakhtarka qabsan karo oo wax walba uu ku samaysan karo isagoo gurigiisa jooga wax walbana gurigiisa ku dhammaan karaa oo adeegii dowladda iyo tii private-ka intaba kulligood in uu haltig ku heli karaa la rabaa oo gurigiisa isugu dhammaantood isku wada xidhan yihiin marka ka xukuumadda runtii dadaalkaas waa wadnaa annaga waxa ugu muhiimsani waxaa weeye inaan diyaarino environment-igii iyo base-kii sharciga ahaa protect gareynayay amuurahan hadda aan ka hadlay marka annaga sidaad ogtihiin dee dowladda waxay ansixisay data protection-kii oo sharcigaas waa jira sida uu wasiirku sheegay cyber security-gii baa jira oo hay-adda oo dhisan oo sharcigeediina wadata oo aan dhammaystirnay national payment-gii baa jira maxaan ku dhahaa kulli waxaasoo dhan waa jiraan central bank-kii baa jooga oo dabcan arrimahaas aad iyo aad gacanta ugu haya kuna hogaamiya industry-gaas marka wixii dhidhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmaan waxaan rajaynaynaa ID-gii baa iminka maxamedfalaya cabdullaahi baa waqti dhow ka yimide laakiin ID-gii baa meel fiican maraya oo rajaynayaa in qofka soomaaliga ama dadka soomaaliyeed oo dhan inay ID-gaas national ID-ga ay qaataan si ay u fududaato marka in si sahlan services-kii loo accessible ay u noqdaan si aada iyo aad u wanaagsanaana hadda loo wadaa hawshaas waxaana rajaynayaa waqti dhow insha allah in dadkeennuna dhammaantood ID ay wada yeelan doonaan wada qaadanaya national ID-gii kaas based on national ID-goodana inay adeegyadii oo dhan ay u wada xidhnaan doonaan wax walibana uu sahlanaan doono